دوميا قول كبنادر انا دوغا مقدشو مدن عمر محمود محمد عمر فينيش ايا مانتا دافوري مشروع دسما ودادا دكتور كدري او كميدا ودوين كديبوديسكا او كوسمينا يو مامولكا قول كبنادر وانا ودو تجي دونتو حيبتا دهب مارينا بيتش دسما ودادا ايا احمد اي باهيوين اقوان بلشادا عاصمتا iyadoo sidoo kale qayb ka noqon doonto dalxiis ay dadweynaha ku tagi doonaan xeebaha wadadaasi saaran. Gudoomiyaha gobolka ayaa dhagax dhigay kadib waxa uu warbaahinta u sheegay in aan gacan la hooran shisheeye. Waxaan u soo jeesanaynaa inaan annagu jeebkeenna iyo dhulkeenna isbarno, aanna dhisanno dalkeenna annagoo ka bilaabayna sida hadda maanta aad arkaysaan kaabayaasha dhaqaalaha. Runtii kaabayaasha dhaqaalaha oo dhismaahu wuxuu ka dhigan yahay dhaqaalaha dalka oo dhisma. Kaabayaasha dhaqaalaha waa wadooyinka ka mid ah. Wadadan marka ay dhisanto waxaa ku soo xigi doona dhismaha weyn oo Khamiistii la dahfurayay oo la yiraahdo Dahab Marina, oo si cajiib ah dhismooyin cajiib ah aan filayo in halkaas laga dhisi doono sanawaadka soo socda insha Allahu Tacaala. Shirkadaha Soomaaliyeed Ilaahay dhaqaalaha siiyay gacanna dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen inaad ku gargaartaan gacanna aad dalkiina ku dhisataan ayaan idinka rajaynayaa, idinkana codsanaynaa, idinkuna baaqaynaa. Runtii waxaad arkaysaa ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsi xoogan iyo daaro qurux badan ku leh wadamo kale. Wadamada kale maalgashigooda waxa uga habboon inay dalkooda ay maal gashadaan. Haddii ay leeyihiin amni xumo ayaa ka jirta. Amni xumada waxaa keenay waa duruuf waay. Qof amni xumo raba ma jiro. Qof walba inuu noolaado rabaa hadduu helayo. Haddii noloshu ciriiri noqoto ayay timaadaa badanaa qofku inuu si khaldan u fikiro. Abshir Cabdi, Abshir Reysi, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.